بسم الله الرحمن الرحيم شرقدوكا قلياشا قرنكا مدنياشا لبدا قلي قدومياشا حزبيدا قرنكا مارتي شرف تكالي مواطنين تا سومالي لان لقيسان ايسا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدن عيال مانتا واي حكومته حلك هايسي سند سدح بلود ايام مالمو وحا ايفر حدا ان ان اذن لو ذاقو حالة قود ادلقا وحي انو قب صومي ايادا او هالبيق انو يهي قرشاها هرمارينتا قرنكا ايه برنامج كي حزب بكو قلي ترتنك دور رشاده waxa kale waa in isla eegi doonaa hawlaha in hor yaala ee mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog walaalayaal waxaan ku noolnahay adoon isbeddelka horumarka aqoontu dheereynaya isbeddelkaasi wuxuu saameyn togan iyo tootoba ku leeyahay nolosheena wuxuu saameynayaa habka aad ugu fikiro iyo habka loo adeegsado aqoonta casriga ah wuxuu hoojinayaa oo kobcinayaa dhaqaalaha caafimaadka kaabayaasha dhaqaalaha iyo tiknoolajiyada casriga ah isbeddelkani wuxuu leeyahay dhinacyo taban waxaana ka mid ah wuxuu keenaa oo abuuraa bulsho kala fogaata dhinaca dhaqaalaha aqoonta iyo dhaqanka tiknoolajiyada cusub waxay baabiinaysaa hab nololeedkii inta badan bulshooyinka kala duwan ee adduunka isla markaana wuxuu keenaa isbeddelkani isbeddel cimilo oo horseeda abaaro duufaano iyo roobab waqtigooda seega arrintani waxay na faraysaa inaynu xoogga saarno ka fikirka mustaqbalka fog mudanayaal maanta Soomaaliland haddii aanu ahay guulaha aynu gaarnay waxaynu ku hanannay gargaarka ee Bakka Sakow awoodeena qaran oo isku duuban rajadeena oo sarreysa hanka iyo himiladeena oo fog ilaalinta gobnimadeena iyo ku dhaqanka shuruucda dalka mudanayaal adduunku sidiisaba waa tiro sagaal oo ma tobnoobo guulaha aynu gaarnay waxa garab socda dhinacyo wax ka qabasho u baahan inkastoo aynu dadaalnay weli waxa inoo qabya ah joojinta xaarufka deegaanka hoos u dhigga shaqo la'aanta baahsan ee dhalinyarada iyada oo la dardargeliyo mashaariicda iyo warshadaha dhismahoodu muddada jiitamay ka hortagga xanafaha doorashooyinka ka dhasha iyo ka hortagga hagaardaamooyinka cadawga Soomaaliland hadaba isweydiintu waxay tahay sidee baynu u wajahaynaa mustaqbalkeena ma inaga oo isku duuban isku kalsoon iskaashanayna oo isu dul qaadanayna mise inaga oo iskhilaafsan dhexdeena ka hardamayna oo kala xantaysanayna waxay ila tahay danteenu waxay ku jirtaa inagoo isku duubnaana oo xoogeena saara nabadda horumarka dalkeena dhinacyada badan leh iyo u diyaar garowga duruufahayna horyaalla xukuumadda anoodiga ka ahay iyadoo ka duuleysa aragtida guud mustaqbalka waxay muddadii ay xilka haysay qaaday tallaabooyin ka soo socda nabadda waxaa la sameeyay wacyigelin ballaaran oo shacabka lagu dhiirigelinayo nabadgooda noolaanshaha isdhexgalka iskaashiga iyo wada shaqaynta amniga iyo danta guud ee qaranka waxaa tababaro isdaba jooga la siiyey ciidamada kala duwan iyo garsoorka waxaa la kordhiyey daryeelka dhaqaalaha ciidamada 136 waxaa si xoog leh kor loogu qaaday qalabka iyo saarada ciidanka si ay awood buuxda ugu yeeshaan sugidda amniga iyo difaaca dalka waxaa la diyaariyey ogolayaasha hor yaala xeerka xaqsiinta iyo hawlgabka ciidamada qalabka siyaasada
si loo sugo xuquuqdooda iyo daryeelkooda. Sidoo kale waxaa la kordhiyey 530 daryeelka dhaqaalaha bahda garsoorka si kor loogu qaado haybadda iyo maamuuska ay mudan yihiin bahda garsoorka. Waxaa la dhabarta hufnaanta maamulka iyo daahfurnaanta dowladdu tahay waa maamul wanaag. Si loo hubiyo tirada hantida dowladda, waxaa la diiwaangeliyey tiro badan oo hanti maguurto ah oo gaaraysa 4,286 dhismayaal dowladdu leedahay. Waxaa dib loo qaabeeyey nidaamka iyo daahfurnaanta tartanka qandaraasyada dowladdu bixiso. Ilaa hadda waxay dowladdu bixisay 436 qandaraas, ugu dambeeya shalay la bixiyey, oo dhammaantood loogu tartamay si daahfuran. Tartamayaashay qandaraasyadu waxay ka mara kaceen xilkasnimada, dhexdhexaadnimada iyo hufnaanta shaqada xubnaha guddida qaranka ee qandaraasyada. Si loo xoojiyo isku xidhnaanta dowladda, waxaa wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Xeer lambar 32/2002. Xeerkan waxa uu dib u habaynayaa adeegyada ay bixiyaan maamulada gobollada iyo degmooyinka. Waxaanu ku waajibinayaa mas-uuliyad dheeri ah maamulada degmooyinka dalka. Waxa uu tashilayaa dhaqaalaha ku baxa golayaasha dowladda hoose si loo kordhiyo adeega gaaraya muwaadinka cashuur bixiyaha. Mudanayaal, inkastoo aynu xagga amniga ka qaadnay tallaabooyinka kor ku xusan, haddana weli waxaa jira hawlo u baahan wax ka qabasho. Colaadda iyo xurgufaha beelaysan ee ka dhexdhaca bulshooyinku wada degaa deegaanada iyo gobollada dalka, waxaanu ku talinaynaa in dhammaanteen aynu xoogga saarno sidii loo joojin lahaa xurgufaha beelaysan. Xurgufahani waxay inagu hayaan dhimasho badan, khasaare dhaqaale iyo kala fogaanshaha dadka walaalaha ah, taas oo keenaysa dib u dhac weyn. Ma suurtoobayso inaynu samayno horumar caafimaad iyo waxbarasho wanaagsan iyo in aynu maalin walba ku jirno gurmad ciidan iyo curimo iyo guurti iyo odayaal iyo xukuumadba kala dhex taagan laabeelood oo walaalo oo fooda iskula jira. Shaqo la'aanta dhalinyaradu waxay halis ku tahay amniga dalka. Waxaa abuurmay kooxo dhalinyaro ah oo ku kaca fal dembiyeedyo ay ka mid yihiin isticmaalka mukhaadaraadka, taas oo kordhisa shilalka baabuurta iyo dembiyada ka dhaca dalka. Xukuumad ahaan, waxaan wadaa qorshayaal badan oo laga hortagayo dembiyada dhalinyaradu ku kacaan, balse waxaan ku goorinayaa waalidiinta, culimada, aqoonyahanka, ganacsatada iyo guud ahaan shacabka inaynu ka wada shaqayno sidii shaqooyin loogu abuurahaa dhalinyaradeen. Mudanayaal, xukuumaddu waxaynu dhisannay oo awoodda fulinad loo siiyey in ay hubiso in muwaadinku helo adeegyada bulsho ay ka mid yihiin cunto, biyo, caafimaad, waxbarasho iyo shaqaabuur. Xukuumaddu waxay ay siisay ahmiyad ballaaran horumarinta caafimaadka iyo dib u qaabaynta adeega caafimaadka ee ay bixiyaan isbitaalada dalka. Sanadkii indhaafay 2018-kii waxaa dib loo furay ama la dhisay 56 xarumood oo caafimaad oo cusub oo qabanaya daryeelka hooyooyinka iyo dhallaanka. Waxaa qalab caafimaad oo kala duwan loo kordhiyey cisbitaalada magaalooyinka Laascaano, Ceerigaabo, Burco, Ceelaf Weyn, Buuhoodle, Oodweyne, Gabiley, Berbera iyo xarunta TB-da Hargeysa. Waxaa cudurrada faafa laga tallaalay 619,000 oo caruur ah oo da'doodu ka hooseyso 5 jir oo kala jooga gobollada dalka oo dhan. Dadaalka lagu jiro kor u qaadista adeega caafimaad wuxuu kor u qaaday kalsoonida ay shacabku ku qabaan adeegyada caafimaad ee ay bixiyaan isbitaalada dalkeena. Tirada isticmaalka adeegyada caafimaad ee isbitaalada dalku wuxuu kordhay 103%. Waxaa la curiyey siyaasadda guud ee caafimaadka dalka iyo siyaasadda maaraynta iyo maamulka caafimaadka dhimirka dadka qaba. Mudanayaal, xukuumaddu waxay aaminsan tahay inay waxbarashadu tahay furaha horumarka iyo iftiinka nolosha. Sidaa darteed, waxaan xoogga saaray dib u habaynta iyo tayeynta waxbarashada. Waxaa 120% kor la kordhiyey mushaharka iyo gunnada macallimiinta dugsiyada dowladda.
waxa markii ugu horeysay la furay dugsiga tabarka macallimiinta qaranka si kor loogu qaado tayada macallimiinta waxaan hirgelinay siyaasadda ah arday kasta ha helo buugaagta manhajka waxbarashada waxaan la qaybiyay 1,200,000 oo buug oo la gaarsiiyay ardayda gobollada oo tiradu dhan tahay 440,000 oo arday waxa gobollada dalka laga dhisay 72 dugsi oo cusub si loo ballaariyo fursadaha helitaanka waxbarashada ee da'yarta waxa 422 la kordhiyay dugsiyada reer guuraaga ee leh barnaamijka quudinta caruurta waxaana hadda tiradu gaaraysaa 267 dugsi isla markaana waxa dib loo dayactiray oo dib loo qalabeeyay 64 dugsi oo ah kuwa quudinta caruurta waxa guno iyo mushahar loo bilaabay macallimiin gaaraysa 1,340 macallin oo kala jooga gobollada dalka oo dhan waxa deeq waxbarasho dibadeed loo diray arday gaaraysa 320 arday oo ka kala yimid dhammaan gobollada dalka oo dhan mudanayaal biyuhu waa nolosha aadamaha iyo astaanta koowaad ee horumarka iyadoo taa laga duulayo waxa dadaal la geliyey ballaarinta iyo biyogelinta magaalooyinka iyo biyogaarsiinta miyiga waxaa muddo dheer la waday sidii biyo ku filan loogu heli lahaa caasimadda hawshaasi oo ay naga kaabayeen dowlado iyo hay-ado dibadda kuna baxday dhaqaale ka badan $60 million oo dollar hadda wuxuu marayaa barnaamijkaasi qaybtiisi ugu dambeysay waxaa la dhammaystiray dhuumihii biyaha ka soo qaaday xarunta biyo soo saarka geedeeble ee keenaya magaalada oo dhererkoodu yahay 320 kilomitir waxaa la kordhiyey ceelasha biyaha soo saarka ee geedeeble 121 waxaa daa dhismaheedii iyo qalabaynteedii socotaa xarunta mashiinada biyo soo saarka geedeeble kala sarreynta dhulka darteed waxaa loo baahday dabdhalyayaal iyo bambooyin awood badan leh oo biyaha soo gaarsiiya magaalada oo ka sarreysa goobta biyo soo saarka waxaa la dhisay 4 kayd biyood oo yaryar haddana waxaa la bilaabay 4 kayd biyood oo waaweyn iyo nidaamkii biyogelinta magaalada la dhigi doono magaalada gudaheeda iyadoo la dhigi doono magaalada gudaheeda qasabada dhererkoodu gaarayo 460 kilomitir waxaa kale oo la dhisi doonaa ama dayactir lagu samayn doonaa 503 kaalmood oo dadka biyaha dadka danyarta ay ka dhansadaan iyadoo laga duulayo tirada dadweynaha caasimadda oo si xawli ah u kordhaya waxaa qorsheysan 2 sano ee soo socda in la kordhiyo biyo soo saarka ceelasha ah 242 mudanayaal qorshaha biyaha Hargeysa ma aha faan hore fari kama qodna balse waxaan ku tiirsannahay taageero dibadeed oo dhibteeda iyo baryadeeda iyo jiitankeeda leh waa hubaal in qarankana haysta dhaqaale ku filan biyaha kharashka ku baxaya biyaha Hargeysa waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in awoodeena tuso oo ka baxna baryada waxaa la qoday gobollada waxaa laga qoday 72 ceel sanadkii dhaafay oo dhaadheer iyo 80 balay oo lagu xoojinayo biyo ballaarinta miyiga waxaa warwar leh biyo yaraanta magaalooyinka waaweyn ee dalka oo dhan oo shacabka ku noolay sii kordhaya maalin walba waa ogtihiin oo abaaraha dhacay dadkii magaalada miyiga uga soo guuraya magaalooyinkiiba lagu soo shubayaa magaalooyinkana biyo waa ku yaryihiin marka waxaa taala inaan ka fikirno istaraatiijiyadii dadka magaalooyinka soo ururiya biyo loogu heli lahaa mudanayaal dhismaha mustaqbalka dhalinyaradu waa dhismaha mustaqbalka iyo quruxda dalkeena xukuumaddu iyadoo ogsoon muhiimadda dhismaha dhalinyaradu u leedahay qarankan waxaa la abuuray barnaamijka shaqo qaran ee dhalinyaradu ka hawlgelayso waa barnaamij shaqo oo u abuuraya 1,500 dhalinyaro ah oo ay kasoo kalaysay dhammaan gobollada dalka dhalinyarada waxaa ka mid ah 500 oo hablood waa barnaamij ujeedadiisu tahay isdhexgalka dhalinyarada dhismaha wadan jacaylka akhlaaqiyaadka wanaagsan ee shaqada iyo difaaca amniga dalka waa barnaamij loogu talagalay in dhalinyarada qulubtooda lagaga sifeeyo qabyaalada iyo gobolaysiga una diyaarino in ay hagaan mustaqbalka oo ay hogaamiyaan Soomaaliland mid ah kuna shaqeeyaan garaad aaminsan sinaan iyo qarannimo waxaa kale oo dhalinyarada fursad loo siiyey
iyaga oo jooga gobollada in ay si xor ah ugu tartamaan 300 oo shaqo oo cusub oo ay dawladdu baahisay 90 ka mid ah dhalinyaradaasi waxa helay hab tirada guud ee dhalinyarada shaqo abuurka xukuumadu u sameysay sanadkan tagay waa 1800 dhalinyaro ah waxaan dareensanahay inay tahay tiro aad u yar marka loo eego tirada guud ee dhalinyarada dalka waxaase i farxad gelinaya inay shaqo galeen iyagoo aanay cidna gacan qaban balse kartidooda iyo aqoontooda aaminay iyo yuhuunta wanaagsan ee abuurtay tartanka xortay xalaasha ay galeen mudanayaal far kaliya fool ma dhaqdo barnaamijkan shaqo qaran oo miisaankiisa iyo muhiimadiisa u leh qaranka waxaan ku kaliyeysatay ilaa hadda dowladda waxaan ku talinayaa in qaranku ka wada qayb qaato gelinta dhalinyarada shaqo gelinta dhalinyarada iyo socodsiinta barnaamijka shaqo qaran mudanayaal dhaqaaluhu waa saldhigga horumarka ee dal kasta dunida u yaala dhaqaalaha la'aan horumar lama gaaro haddaba iyada oo taas laga duulayo waxay xukuumaddu u tafaxaydatay si dhaqaalaha dalka loo kobcin lahaa innaga oo isku tashanayna waxay xukuumaddu xoog saartay wax soo saarka beeraha xoolaha kalluumaysiga iyo khayraadka dhulka hortiisa ku duugan dhanka beeraha waxaa la xoojiyey beeridda dalagyada kala duwan ee banka wajaale beer iyo xaaxi si loo dhiirigeliyo wax soo saarka beeraha loona beegsado isku filnaanshaha dhinaca wax soo saarka ee mustaqbalka waxaa la beeray 2300 hektar oo ku kala yaala xaaxi beer iyo wajaale waxaa la siiyey cagafyo ay beeraha ku qotaan degmada gatiitaley iyo ood weyne waxaa bogaadin mudan shacab weynaha somaliland oo u jeestay inay sanadkan beeraha iyo wax soo saarka xoog iyo tacab badan geliyaan sanadkan gobollada dalka oo dhan waxaa laga hirgeliyey beero cusub oo qaarkood ay ku shaqeynayaan hab casri ah oo loo yaqaano aqalada cagaaran greenhouse waxaan sidoo kale ammaanayaa in sanadkan beeralayda dalku soo saareen khudrad aad u badan oo ugu yaraan 70% ku filnaatay baahida suuqa khudaarta ee dalka xoolaha waa laf dhabarta dhaqaalaha dalkeenna in badan dadkeennu waxay ku tiirsan yihiin xoolaha nool haddaba si loo daryeelo caafimaadka xoolaha waxaa la tallaalay 3 milyan oo neef oo ay ka faa'iidaysteen qoysas badan sidoo kale waxaa xanuuno kala duwan laga daweeyey in ka badan 2 milyan oo neef oo kala jooga gobollada dalka oo dhan waxaa lagu dadaalay sidii xoolaha dalkeenna loogu heli lahaa suuqyo dibadeed si loo dhiirigeliyo dhoofka xoolaha inkastoo dadaalkaasi aanu weli midho badan dhalin haddana xukuumad ahaan iyo qaran ahaanna ka daarimayno inaanu ka jibo keenno arrintaas oo xoolaheenna suuq u helo xukuumaddu waxay dadaal xoog la gelisay sidii loo suurtagelin lahaa in xoolahu helaan seerayaal iyo dhuldaaqeen ay ku badbaadaan xilliyada abaaraha iyo baadyaraanta taasina waa hawl u taalla dowladda oo dhan xil gaarna ka saaran yahay labada aqal ee sharci dejinta iyo dowladaha hoose si aynu dadkeenna uga dhaadhicinno in la sameeyo oo la soo celiyo seero xoolo ku baxaan waqtiyaha abaarta kalluumaysiga kalluunku waa khayraadka sidii la rabay aynaan uga faa'iidaysan waxaase hadda socda qorshayaal ay xukuumaddu ku dhiirigelinayso in kalluunka ka helo saami wanaagsan suuqyada dalkeenna iyo kuwa jaarkaba lana taageero ganacsatada ku hawlan kalluumaysiga waxaa loo qaybiyey qaboojiyaal waaweyn magaalooyinka mayn laasqore bullaxaar berbera sayra iyo burco arrintani waxay wax ka tartay wax soo saarka iyo dabashada kalluunka sidaa awgeed xadiga kalluunka ee la soo dabay sanadkii tegay wuxuu kor u kacay 2000 oo tan mudanayaal kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka dekedaha garoomada diyaaraduhu waxay qayb weyn ka qaataan horumarka iyo koboca dhaqaalaha sidaa daraaddeed xukuumaddu waxay muhiimad gaar ah siisay horumarinta casriyeynta kaabayaasha dhaqaalaha waxaa la bixiyey qandaraaskii lagu dhisayay dhismihii dekedda berbera
waxaan la bilaabay dhismihii ballaarinta iyo casriyeynta dekedda weyn ee Berbera. Waxa bilaabmay dhismaha jidka halbowlaha u ah ganacsiga in laga dhexeeyo dalka aan jaarka nahay, gaar ahaan Ethiopia ee Berbera Corridor. Waxa mudnaanta la siiyey dhismayaasha bridge-yada, iyadoo la ognahay xilliyada roobada inta dadka daad qaado iyo dhimashada naga soo gaadha. Waxaana la dhagax dhigay bridge-kii ugu horreeyey oo ah degmada Dacarburo. Dhismaha jidkaasi waxa uu qaadan doonaa muddo 2 sano ah. Waa jid weyn oo aynu higsanayno inuu kaalin muhiima ka qaato isku xirka dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshooyinka gobollada Geeska Afrika. Waxaa la dhisay muddadii sanadka ahayd 6.6 kilomitir oo ka mid ah waddada Ceergaabo Burco. Waxaa la dayactir lagu sameeyey 80 kilomitir oo ka mid ah waddooyinka isku xira Hargeysa iyo Burco, Hargeysa iyo Kalabayn, Laas Caanood iyo Tukaraq. Waxaa hadda dhismihiisii la wadaa 60 kilomitir oo ah waddada isku xidha Hargeysa iyo Kalabayn. Waxaa dib loo dayactiray bridge-yada kale ah Xamaas, Geelookor iyo bridge-ka Dooxa Cabadweyne. Waxaa dhismihiisii socdaa bridge-ka isku xidha magaalada Boorame iyo jaamacadda Camuud. Waxaa la casriyeeyey nidaamka wadamarista gaadiidka, nidaamka qaadashada liisamada iyo taarikada gaadiidka intaba. Mudanayaal, abaaraha iyo isbeddelka cimiladu adduunka waa xaqiiqo raadkeedu ka muuqdo dalkeena. Waxay markhaati u tahay abaaruhu ku soo noqnoqday dalkeena iyo roob yaraanta. Arrintaas waxay saameyn ku yeelatay habnololeedkii dadka duunyada iyo deegaankaba. Xukuumaddu waxay gurmad ka gashay dhibaatooyinkii ay keeneen duufaanadii Saqar iyo raadadkii ay reebeen abaarihii dheeraa. Xukuumaddu waxay raashin iyo biyo gaarsiisay in ka badan 245,000 oo qoys oo u dhigma 1,200 oo qoys. Xukuumaddu iyadoo kaashanaysa beesha caalamka waxay sidoo kale gaarsiisay gargaar 431 qoys, una dhigma 2,000,000 oo qof, oo gargaarkaas oo lacag ahaan u dhigma $20 million. dadka ku cayroobay duufaanadii Saqar xukuumaddu waxay gaarsiisay 9,000 oo neef oo arya. Waxaa dib u xoolay loo sameeyey 1,307 qoys oo ku cayroobay abaaray ka dhacay dalka sanadii hore. Sidoo kale xukuumaddu iyadoo ka hortagaysa nabaad guurka iyo xaalufka deegaanka waxay bilowday mashruuca dhir beerista. Waxaana sanadkii tagay beertay 25,000 oo geed oo keliya, aadna way u yartahay. Waxaan 15-ka Abriil ee sanadkasta u asteynay in ay noqoto maalinta xuska deegaanka iyo dhir beerista Soomaaliland. Waxaan ku boorinayaa, waan quraashana ka codsanayaa inaanu ka wada hawlgalno in sanad walba gobol kasta oo dalka Soomaaliland ii beero 30,000 oo geed si aanu xaalufka uga hortagno. Cimilada adduunka ee isbedelaysa, abaaraha iyo roob yaraantu waa dhibaato ka awood badan bini'aadamka. Waxaa maanta dalkeenna u baahan gargaar degdeg ah in ka badan 1,500,000 oo qof oo qoys ayay abaaruhu imika taabteen, oo qaarna u baahan yihiin haddaba gurmad bilow ah, qaarna 2 bilood hadduu roob ku dil waayo u baahanayaan. Taasina waa xil ina wada saaran haddaynu nahay golayaal, ganacsato iyo dadweyno dhammaanteen inaan u diyaar garowno gurmadka dadka lagu sababta bixinayo. Sidaa daraadeed, waxaan ku baaqayaa qaranka Soomaaliland, dowlad iyo shacabba in aynu iska kaashanno u gurmadka dadkeena abaaruhu tabaaleeyeen. Doorashooyinka mudanayaal, sidaad la socotaan, dusteerkeennu wuxuu ina farayaa in 5 sano mar la doorto golayaasha qaranka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha sharci dejinta iyo golayaasha deegaanka. Sidaa daraaddeed, xukuumaddani waxay u hoggaansan tahay sida uu farayo dastuurka qaranka. Siyaasadda arrimaha dibadda mudanayaal, siyaasadda arrimaha dibadda waxay ku dhisan tahay nabadgelyo, deris wanaag iyo iskaashi dhex mara dalalka, gobolka iyo caalamka oo dhanba. Si aynu u adkayno seeska iyo xaqiijinta siyaasadeena dibadda, waxaa budhig u ah 3 tiir: ictiraaf raadin, kasbashada taageero dhaqaale oo caalami ah
oo loo helo dib u dhiska dalka iskaashi isqadarin iyo nabad ku wada noolaanshaha dalalka deriska ah iyo guud ahaanba caalamka waxaanu xiriiro badan la yeelan la sameeynay dalalka caalamka kuwa inala saaxiibka ah kuwa ka soo horjeeda qadiyadeena iyo kuwa labada dhexdooda taagan intaba waxaanu kulamo hawleed iyo muhiim ah la yeelanay aqoonyahanno siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin caalami ah oo taageera Soomaaliland kuwaas oo keenay qoraallo muhiim ah iyo talooyin dhaxalgal ah waxaanu taageerada diblomaasiyad ka helay dalalka aynu saaxiibka nahay waxay ku qanciyeen badiba dalalka caalamka ugu tukan weyn leh in Soomaaliland taagan tahay waqtigii bulshada caalamku dhex gali lahayd dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya dowladda Turkiga ayaanu in badan ka wada hadalnay iyadoo oo doonaysa inay kaligeed ina dhalaxadso innaga iyo Soomaaliya hase yeeshee annagoo dareensan toddoba sano oo Turkigu arrintaa ku jiray in aanay wax midho ah dhalin waxaanu ku talinay in arrinta wadahadalku ay noqoto mid ay goobjoog ka ahaadaan ka wada noqdaan dhammaan dowladaha iyo ururada caalamiga ah ee arrinta wadahadalka u diyaarka ah ama daneeya waxaa si toos ah noola soo xidhiidhay dowladda Sweden iyo dowladda Switzerland oo mid waliba gaarkeeda diyaar ugu tahay inay wadahadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya ay marti geliso Soomaaliland way aqbashay labada marti qaadba waxa muuqata in caalamka badankiisu garwaaqsaday in la joogo waqtigii la kala guri lahaa Soomaaliland iyo Soomaaliya annagu xukuumad ahaan waxaanu qaadanay siyaasadda ah in mushkiladda loo galo si nabad ah oo lagu dhameeyo wadahadal iyo nabadgelyo mar walba waxaanu ka fogaareynaa wixii keeni kara xasarad iyo colaado hor leh maadaama Soomaaliland ay waayo arag u tahay riiqda colaadaha siyaasadda nabadeed ee aynu qaadanay waxay keentay inuu fuud caalami ah oo badan inoo yimaadaan oo arrintaa ku hawlanay sidoo kale waxaanu marti qaadiyo ka helay dowladaha aynu saaxiibka nahay iyada oo la kaashanayo bulshada caalamka iyo saaxiibada Soomaaliland taageera waxa suurta gashay in Soomaaliland hesho taageero dhaqaale oo gaaraysa $150 million shan sano soo socda oo loogu talagalay horumarinta jidadka mashaariicda horumarka ee uu fuliyo sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee shan sano ee soo socda waa sanduuq la yiraahdo SDF waxaanu qorsheynaynaa in Soomaaliland iyo qaramada midoobay yeeshaan nidaam iyo qorshe u gaar ah Soomaaliland oo ay Soomaaliland ku hesho saamiga saxda ah ee deeqaha ay bixiso qaramada midoobay Soomaaliland United Nations Special Arrangements sida bulshada caalamku horaba ugu sameysay qorshaha u gaarka ah qaramada midoobay waxaanu ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan xaq soorka cadaaladda ee saamiga gargaarka ay bixiyaan Soomaaliya waxaanu xad kale leenahay maamul goboleedka Puntland waxaanu u haynaa Puntland walaalnimo iskaashi iyo nabadgelyo waxaase maalmaha dambe soo kordhaya ciidamada maamulkaasi ka mid ah oo ka soo gudbaya xadka inoo dhexeeya falal nabadgelyo darro ana ka sameeya gudaha Soomaaliland Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay ka fogaato wixii nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka waxyeelaya waxaanu ka digaynaa haddii waanadayada la weelayn waayo in dowladda Soomaaliland ay waajib ku tahay inay ilaaliso nabadgelyada iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliland Soomaaliland waxay diyaar u tahay inay door weyn ka ciyaarto isbeddelka dhaqan-dhaqaale ganacsi iyo bulsho ee ka socda geeska Afrika hase yeeshee Jamhuuriyadda Soomaaliland waa qaran madax-bannaan oo weligii jiray haddana jooga kana jiri doona gobolka geeska Afrika iyo caalamkaba waa qaran ku leh qaybtiisa iyo miisaankiisa isbeddelka ka socda geeska Afrika cidda Soomaaliland iska ila tirtaa waxay xagal daacinaysaa isbeddelka iyo horumarka
uu beegsanayo geeska afrika waxayna si taban u saameyn doontaa horumarka iyo iskaashiga gobolka mudanayaa waxaanu nahay qaran madax bannaan oo leh dastuur shacabku u codeeyey golayaashiisa qaranna ku soo doorta cod shacabi ah qof iyo hal cod waa dimuqraadiyad dhif iyo naadir ku ah afrika iyo in badan oo adduunka ah shacabka soomaaliland waxaan ugu baaqayaa inay u midoobaan danta qaranka ku fara adeegaan nabadgelyadooda u dadaalaan horumarka ka fakaraan mustaqbalka fog iyo aayaha ubadkooda dariska iyo caalamkana kula noolaadaan nabad iyo iskaashi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu